sidoo kale madaxweyne ku xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdullaahi Cumar Camey ayaa maanta garow kaga qayb galay shir looga hadlayay meermarinta canshuurta bariga Puntland warbixintani waxa ay noo eegaysaa wariyahayaga Maymun Cabdirsaaq Cali shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa in kor loo qaado ku dhaqanka shuruucda canshuuraha bariga isla markaasna bulshadu noqdaan kuwa bixiya canshuuraha bariga waxaana lagu qabtay hoolka wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyadoo ay ka soo qayb galeen gudoomiyeyaasha jaamacadaha ku yaala Puntland madax ka socotay wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda maaliyadda Puntland iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada kuwaasi oo wasaaraddu soo bandhigtay canshuuraha loo qoondeeyey inay bixiyaan jaamacadaha oo guud ahaanba ka bilaabatay Puntland qaar ka mid ah gudoomiyeyaasha jaamacadaha ee ka soo qayb galay shirka ayaa sheegay in jaamacadaha aysan awoodin in canshuur dhan boqolkiiba lix ay bixiyaan wasaaraddana looga baahan yahay inay dib eegis ku samayso canshuuraha loogu talagalay in laga qaado jaamacadaha Puntland horta waa xaq oo dowladdu cid allaale ciddii dhaqaale uu soo galo ama awood u leh inay wax bixiso in dhaqaale laga jaro oo wax laga qaado si ay wax u socdaan waa wada ognahay lagama maarmi karo laakiin jaamacadaha marka la yiraahdo xaqiiqada aan ogahay waxa weeye jaamacadaha hadda private loo yaqaano furan uma fura in faa'iido laga helo u furan yihiin khayri ahaan in allaale intii wax iska bixin ka dhah dibad bay aadaa waxaana wasaaradda dibad u jirdha waxa soo hara waa intii fuqarada ah shantii qof ku yimaada ugu yaraan midbaa waxaa lagu oranayaa waxba ma awoodo anigu waxaan ku talin lahaa arrinta ayaa lagu degdegay dowladda cusub see waddanka u timi khiliyaadkii canshuurtii la qaadi jiray oo la aruurin jiray way kordheen ilaa uu dhagaxyaga ku soo dhacay kuwa buugta a ku arki jirnay laakiin si hadda baraadka loo qaaday sida sales taxiga oo kale income taxiga oo kale incomekii la siyaadiyey oo kaabayaashii canshuuraha la qaadi jiray kor loo qaaday taasoo lama rabin inay wax ka bedesho wixii hore u jirtayna sidooda kusii socdaan horumarna ay soo kordhiso wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa sheegay sababta la isugu yeeray maamulada jaamacadaha inay tahay inay fahmaan lacagaha dowladdu u qoondeysay inay bixiyaan wuxuuna intaa raaciyey in canshuurta ay lafdhabar u tahay dowladnimada loona baahan yahay in bulshada ay bixiyaan si iyaga wax loogu qabto canshuurta bariga waa in la kiciyaa waxbaa kalifay wadabtiin inaga customiska ayaa canshuuraadkeenu ay ku xiran yihiin canshuuraadkaas oo ah boqolkiiba kow iyo toddobaatan si aad telefishinada ama buugaam ka arki doontaan sidaa darteed fikirka oy wasaaraddu isla qaadatay iyo mas-uuliyiinta naga saray madaxda waxay noqotay waxa weeye dalku adduunku wax yar bay customiska dependency ku yihiin revenuegooda laakiin inlan revenue wax la yidhaahdo oo adduunka dhan ka shaqeeya waxay ka yimaadaan in canshuuraadka bariga sidaa darteed marka u horeysa aimkayga waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdi Xakiin Cabdillaahi Xaaji Cumar Camey oo gabagabadii ka hadlay shirka ayaa sheegay haddii aan canshuurta la bixin in ay adkaanayso in horumar la helo bulshada Puntlandna wuxuu ugu yeeray inay noqdaan kuwa bixiya canshuuraha si loo helo dowladnimo dhammaystiran haddii aan jirin canshuurta aan la bixin bal marka ugu horeysa way adkaan doontaa run ahaantii in ammaan ama nabadgelyo in la helo in horumar la helaana way adkaanaysaa run ahaantii in la helo dhaqaale yacni inugu filan oo dalka la geliyo ama mushahara loo bixiyo ama horumar lagu bixiyeeyana ma dhacayso haddii aynaan canshuurtan bixin horumar ma gaari doono baahida meesha taala iyo waxa ilaa iyo iminka aynu haynaa isma laha waxaan jeclahay in baahideennuna ku koobnaato wixii aynu hayno sidii aynu u kordhin lahayn waxa aynu hayno u kordhin lahayn inaynu falowgeed qabanno oo ah taad maanta isugu timaadeen dadka reer Puntland iyo ganacsatada mutacallimiinta qolooyinkiina halka fadhiya xitaa shaqaalaha dowladda waxaan leenahay gacanta aan isqabsanno sidii aynu hawshan uga midha dhalin lahayn shirkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta ay baarlamaanka Puntland ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2015 ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maymun Cabdirisaaq Khaliif Somali Channel Garowe